أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مركز الدنيا تعلل ذلك جوكتان ومركز يبرنامج شدين يتحناها يتكلا سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني سويال إي سين جي وادي انت بضان كلا سعوتان أما تكده هتان تي في غان أيرو تي في وآينو انت كبسو يتبينو وحيا وبضان أود وجيال غبتان أما آد انت بضان حيسيسان برنامج كا سويال إي سين جي مانتا وحان كسو غان دونا حبينتي أينو ugu magac darnay falanqaynta buugga la magac baxay maqaamkeennii muqadaska ahaa, buuggaasi oo uu qoray qoraha weyn ee Soomaaliyeed Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ku nool dalka Mareykanka. Buuggani waa buug lagu soo aruuriyey ama xambaarsan waxyaabo badan oo ah mucjisooyin iyo cajaayib ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay geed dheer iyo geed gaaban buu fuuleen si ay u heli lahaayeen halka uu saldhigay. Buuggani ayaanu maanta faaqidi doonaa qaybtiisa koowaad. مدانا غاسم ودي مغلي ساسو ماها وامك مغلي يا فايسل خير الله اكسيو بغوك سلامي وحقاق مدانا غاسم وحانكو بسو لبين يا ايرو تي في مر لباد كما عسبيت شاشد يا ايرو تي في سواسي دكو باد ايان وقليا سي اينو برنامج كا وصو كوبنو رونهان تي بوغان وحاد ساد اركي وبوغ آد وغراوين وان لغا قيونين ووحبادان حمبارسن سواسي دكو باد وحاويان maxaa kugu dhaliyay qormada buuggan? Ku soo dhawow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qormada buuggan waxa igu dhaliyay horta mar hore oo 1995 ayaan waxaan bilaabay qormo aan ku baarayay qabaailka Soomaalidu waxa ay yihiin. Markii dagaaladii dhaceen oo qabiilka la sugayay ayaa qabiilka Qudbiisii shaki iga galay waxyaalo badan aan arkay awgeed. Kadib qabaailkii baan baaray shan-iyo-sagaashanki ayaan buug ka qoray waxaan qoray daabacad waxay noqotay 1997 markaa buuggaas oo la yidhaahdo magac bixintii qabiilkeena markaa waxaan baarayay qabaailadan baarayay kadib markaan sidaa aad u sii baaray haddana mid kalaan qoray oo ciwaankiisu yahay ma wax jiraa qabiilkaygu qabiilkaygu ma wax runa baabisoodeen ayaan haddana buug kale ka qoray markaa labadaa buug markaan qoray ayaan asalkii soomaalida u baahday inaan qoro asalkii soomaalida waan raadiyey markaan raadiyey oo meeshay ka yimaadeen baan raadinayay sidaan u dhahno ma african ma ethiopian ka nimid ma carabaan ka nimid ma indian ka nimid waxaasi aan isweydiino su-aalahaas aan isweydiinayo aan baarayay su-aalihii sidaan u baarayay waxay ila gashay midna kamaana imaanine kulligood inagay naga yimaadeen marka ummadda adduunka oo jirta oo binaadan ah oo dhan hadday caddahay hadday madowdahay hadday san weyntahay hadday san kooban tahay hadday kuma adag tahay hadday kuma jilicsan tahay hadday gaaban yahay hadday dheer yihiin kulligood waxay ka yimaadeen soomaaliya asalkoodii oo waa caruurtii soomaaliyeed oo warasadii soomaaliyeed weeyaan oo adduunku kala fududay. Marka tixraaca buugga in aad qorto waxaa asal u ahaa markaad aragtay isirwalaaca bulshada Soomaalida haysta ee qolobo meel la gelinayo oo qofba qof uu dhinac u jiidanayo oo bulshadii ay isla'dahay ayaa kugu dhaliyay in aad soo faqdo taariikhahan guunka ah miya? Waa sidaas. Waa hagaag. Isla su-aashaasi koowaad, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira run ahaantii ka faallooda sooyaalka ama soo jireenka ummadda Soomaaliyeed, dadkaasi qaarkood waxa ay ku dabaqaan aragtidooda ama sida ay jecel yihiin in uu nasabkooga ku arooro. Marka aad qoraalkan samaynaysay ama aad aruurinaysay, maad aragtay waxyaabo ku cajab geliya oo aad ku aragtay qorayaasha ama dadka hal abuurka Soomaaliyeed oo meelo aanan laga filayn ku aruurinayo bulshada Soomaaliyeed? Meelo aan la filayn oo marka meelo aan u bogo inay sii fiican yihiin mase meelo ay la qaldan meelo qaldan oo marin habaabin ah? Haa, meelo qaldan oo marin habaabin ah waan arkay kuwa qoraya, laakiin marin habaabintoodu waxa weeyaan wax laga daba tegi karo oo sahlanba, oo matalan waxay oranayaan ayaga laftigood markaas kamaan kama ahayn badankood inay dhahaan oromaan kanimid iyo xaggan kan iyo meelahan inay yiraahdaan marka waa dadaalkoodii ma ahan ayaga dhammaan ay ku talagaleen
مثلا مقع الصومالي ومرك اللي دوني قال دهان صومال إيه وحي على صار سكيدي مدي جو ودلال جهد بيس قسم يعني لكن اجتهاد كودو ما نقول اجتهاد يعني صحة أو مناسبة. وهجان وكسي جود بينا سؤالش اللي بعد برنامج كأيام وجود بقلينا عطف كل بعد برنامج كواحد جرو غضب أرانا يا بوجن وح لقت راعي ملذا بل غضب كوسو لو غاب كملذا لقت راعي يصير أي وحويهين الكوسو لو الميلاد مس الميلاد الميلاد سؤال له الميلاد ها أوكي مك الميلاد الميلاد عن كت راعي بوجن وحاجة التأثير هذا مرك علم بارس ولا سمعنا يا يعني علم بارس هو حيلا ده حي يعني حارق يا قوانين أي قصة قطع مرك حارق أي قصة قطع يا وحي تريهن قار معني اللي يرى هذا وحي قصة ليستنتهى علم هبل يعني علم بارس تاني يعني قار كان مرك قابط اللي ده هو الريسيرش ميثودولوجي كده هو كلاته مثلا اللي يرى هذا هذا أنا وحي قصة ليستنتهى قابط بارس توس اه او امبريكال ريسيرش انجلش كده ده اما باريس بوغاغيت ان اي او مكتبها لغا باريو اما باريس ايج ما ان اي تاي سيابا سنن با لوغو ايغا حدنا هل فيلمي يا حوغ لو سارا اما لو صدق فيلمي ان مركا كدب ان وحا حتى بريهم تنبعان نقطي ان وحيانا سوحا لو غادي اني واحد كابس اهجين او ملك لي بوتيان مركاو وحا اللي بيرجل يا وحلا ده ميكس ميثودولوجي يعني استقص يعني نظام كذا نقاط نعرف كذا نظام كذا نظام قريستا نظام قريستا يعني نظام المبارستا أو ميكس ها وهذا نك interdisciplinary ميكس استقص ها هي interdisciplinary المياه أو الاستحقلية مك المياه أو الاستحقلية وهذا نك وروجيو علمي كا لقيه ليه dadka asaliga ah dadka baadiyaha ah ee xafadaha isku jooga waa aad hadda bariyaan loo tageliyaa waxa la yiraahdo indigenous knowledge dadka indigenous ka ah ee asalka ah in ayaga filmigooda la tirkiliyo waxa ay hayaan intaas baa marka isku keenkeenay filmiyadaas oo waxaan filayaa buuggan maxaa la tahay in filmi oo ka taxraacay weli ma arag buug intaas oo filmi isu keena waxaan tixraacay cilmiya isku dhan ilaa 30 cilmi 30 nooc oo cilmi oo kala duwan ayaan isu keenay markaana oo ku jiro cilmiga indigenouska ah oo dadka asalka ah waxay yaqaanaan la weydiinayay waxay og yihiin cilmiyada masala cilmiga hadaan ballaariyo waxa weeyaan waxa ka ugu horreeya cilmiyada masala cosmology cilmiga la dhaho geology anthropology genealogy and sociology, biology, ecology, mythology, and علم الميثولوجيا, and علم theology, theology أو مرت ديمها، and علم الواحد كسر كسر كلا history كا population studies كا وحيلا صار، وحن أدم مرت أتعطي and علم indigenous كا مرت English كا تانشي عن كتير iyo cilmiga theology indigenous waa marka dadka asalka ah wax laga ogaado waxa ay aaminsan yihiin maxaa ka run ah iyo theology oo diinaha ah marka diin oo dhan weeyaan waxa la diin sheegta haday tahay diinaha kutubta samawiga ibraahimiga haday tahay zoroastic kuwa la dhaho kuwa indiyo indigenous haday la dhaho kuwaas oo dhan barbaaray een waxaad ku bilowday mudane een wax badan ayaad baartay waxaad ku bilowday isku dhafka cilmiga asluubaysan een in laga bilaabo oo loo noqdo dadka ab ogaaga ah ama de asalka ah oo Soomaalida mararka qaar ay tiraahdo ab laga soo gaad iyo oday ka sheekee marka dadkaas aad ka bilowday inaad noqoto adduunkina hadda wuxuu u guuray
in dadkaasi si dhaba loo wareysa soo sidaa maa sidaad hadalkaagu dhigtay. Si fiican khayr Allah ku siiyo, waa luuqad fiican baad ku qortay, qof ku sheegtay. Waa hagaag marka maadaama intaas oo cilmi oo wax lagu baaro kii dhulka kii dadka kii dhalashada kii xayawaanka kii duurjoogta kii lafaha cilmi diimeedkii wixii oo dhan marka aada ku baartay siday isu waafaqeen isirka ama jaadka soomaalinimo guunnimadiisa ama inta uu jiray bal siday isu waafaqeen kusoo dhawaa mar kale. Waxaa jira matalan marka cilmigaas oo asaliga ah aan ka fiirno abka ah oo waxaan ogaaday baaritaanadii aan galayba hal mid oo ugu horreysa waxay ahayd waxaan isagu yeeshay horta in aan tago macnaha hal mid baan cilmibaaristayda waxyaalaha igu soo dheliya aan ka mid ahay waxaan ogaaday hooyadii ugu horreysay aan kasoo fartamay Xawa iyo aabihii ugu horreeyay Aadam ayaa xaggay joogeen laysweydiinayaa. Markaas waxaan nasiib u helay in aan dul istaago saddex qabri oo saddexda qabriba la yiray ayay Xawa ku aasan. Saddexda qabri mid waxa uu ku yaalaa dalka Jedda oo wafdi aan anigu ahaa dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jedda. Dalka Sacuudi Carabiya magaalada Jedda ayuu ku yaalaa oo Jedda macnaheeda ay tahay ayeeyo magaalada marka anoo wafdi halkaa la geeyey waa laku istaajtay waa arkay. Mid kale waxa uu ku yaalaa dalka Sri Lanka magaalada dhaho Siribata ayuu ku yaalaa buur dheer oo meel ku taala. Ayagan halkaas waan tegey anigoo markaa arday Malaysia ka awan tegey oo maxay tahay aan siyaarada u tegey oo halkaa lagu soo siyaaranayay ayay Xawa. Marka ayagan waxay soo istaageen halkan ay Xawa ku aasan tahay Sacuudina xaggii soo istaageen. Inta ayadoo ay tahay ayaan dib waxaan ka soo xustay markaa ka hor ayaan waxaan dul istaagay qabri ku yaala magaalada Baydhabo iyo buuraha kale dhexdooda meel Bandarqaasim la yiraahdo oo ay dadka halkaa degan maaratay abka soo gaarka ah ay ku siyaataan qabrigii ayay Xawa ay leeyihiin halkan ku aasan tahay iyaduna daliilahooda ay haystaan. Markaa saddexdii qolood aan isla fiiriyey markaasa waxaa ii soo baxday saddexduba waa saxsan yihiin hadda waa saddex kala tog conor laakiin saddexduba waa sax. Waxaana ugu saxsan kuwa soomaalida ah oo Baydhabo agteeda ah marka waxay ku saxsan yihiin saddexduba. Markii hore dhulku wuu isku deganaa iyagoo hal meel wada degan ayaa daadkii waxaa la dhahaa daad xoortii weyneyd daadka la yiraahda ee nebi Nuux calayhi salaam xilligiisii dhacday baa daadkaas baa wuxuu sameeyey hal mar dhulkii kala tuuray. Markaasaa Sri Lanka iyo Indiyada aan maqanaanta waxay ku dhacday koonarka fog biyihii baa hoostay kasoo daxeen biyihii markay hoostay kasoo daxeen dhulkii burbur buu u kala baxay burna wuu go-ay marka xaggaas daad xoortii u raacay burna meeshii sii uu yaro joogay wax weyn ma sugay waa Soomaalida. Bur kalena waxaa dhacay badda cas marka ayuu in yar sidaa u gacay waxba iskuma jiraan oo labada meelood waa laba meelood oo maaratay dhowr dhaan raaca maka iyo marka la qeyriyo iyo Soomaaliya. Marka intaas markaan ogaaday yaan waxaan baaray marka cilmi baarista kale saa u sii dhexgalay. Waa hagaag halka aad tiri buur xakama iyo Baydhabo magaalada u dhexaysa meel u dhexayso dadka halkaa ku nool iyaguna way aaminsan yihiin abooto Xawo ama ayeeyo Xawo inay halkaa ku aasan tahay. Waxaa jira oo ah halkaa cad oo aqoon-yahanno badan oo Soomaaliyeed sida aqoon-yahanka la yiraahdo Professor Maxamed Mukhtar oo Mareykanka wax ka dhiga oo kale uu sheegay in ay jiraan buur haybe lafteeda in ay ku yaalaan aqallo la yiraahdo Abke Eden iyo Obay Xaw Gurusheegu, yacni gurigii Xawo iyo gurigii Aadam ayaa degan ayay leeyihiin ayuu leeyahay mudanahaasi. Meesha waa qalday buurha kama waa isaga iga saxsan oo buur haybe waa sax ilmaha hadalku ma jiro. Halkaa marka aan kasii gudubno halka kale aad tiri fuf baa ku dhacay dhulkii oo daadkii weynaa uu sameeyey culimada baarta dhulka ama dagaalyaqaanada waxay aaminsan yihiin inuu jiray
أدون كان مرلا أورنجري جون دوين لان maybe inaad aragtay waa suurtagal ah goondaweynna waa af soomaali oo dunida intees haysato kala ruqruqin goondaweyn baa la oran jiray marka adigu saddexdi meeloodba ama saddexdi qabriba waa dul tagtay kan sri lankana waa tagtay jidda oo sacuudigana waa tagtay kii soomaaliyana waa tagtay marka aad isu geyso waxaad aaminsan tahay kan soomaaliya ee buurhayba ku yaalla ee obay haawo gurigeeda inuu kaa dhab yahay maad aaminsan tahay kaasaan u badinayaa marka laakiin haddana waxaa jirta markii biyuhu ay saa dhul u kala qaadeen dadkii waxaa dhici karta ciintii laftigeedu inay yaro kala durdurugtay laakiin haddana wax weyn ma kala ilaa intaasoo dhan ilaa jidda iyo guurhayba oo kale ma kala fogaan karto laakiin waxaa jirta qolo walba waxay isu malaynayeen ayagu inay barkii taagan yihiin waayo dadkii dhulkii kadadkiisa dhaqso ma dareemi karaan dad haddana cilmi baaris iyo ku shuqul lahaa ma ahan marka waxay isu malaynayaan qolo walba inay kobtii siyaaradu ay ka dhici jirtay ay weli taagan yihiin aad baad umaadsan tahay mudane qaasim waynu kasii gudbaynaa buggan halkaa marka waxaa iga soo baxday inta u dhexaysa buurhaybe iyo jidda u dhexaysa dhexdeeda weeyaan waayo labaduba markaas waxay ku saxsan yihiin meesha kala barkooda ah oo ah dhulkan macnaha arhaanta sheegay ee ah waqooyi bariga ethiopia meesha soomaalida degto dhulkan soomaali galbeed halkaas weeya ayaa iladii soo baxday weliba kasoo bilow zeyla ilaa iyo dhulkan hawd iyo intaas weeyaan waa hagaag qeybaheena dambe ayaynu faahfaahintaas kusoo qaadan doonaa saa horu sheegay waa bog aan laga gayoonin su-aasha saddexaad ayaan brofeser qaasim xirsi barfaa u gelayaa waxaad aad tilmaantay jaantada ama juqraafiga dhulka soomaaliyeed inuu yahay mid rabaani ah kusoo dhawow halkaasi bal inoo fasir waxa weeyaan dhulkan wuxuu yahay dhul rabaani ah dhulka o dhan waa dhul rabaani ah horta rabbi baa wada abuuray dhulka oo dhan laakiin waxa weeyaan dhulkan soomaalidu wuxuu leeyahay astaan uu kaga duwan yahay dhulalka kale astaantaas oo markaa dadkeedana saameynaysa cimiladeeda saameynaysa juqraafigeedana saameynaysa kulligeeda taa marka tusaale waxa weeyaan waxaan usoo qaatay dhulka soomaaliya oo soomaalidu degto marka aada fiiriso waa dadka soomaaliyeed mn horta dad kale way ka duwan yihiin waa ka midab duwan yihiin waa ka qaab samays duwan yihiin marka la fiiriyana xataa d n agan hablo tegitri iyo la fiiriyo iyo kulli way ka duwan yihiin taa dhowaan soo sharfi doonaa marka tusaale waxa ay gaga filan halka ayadaa haddii aad kasoo safarto xagga ethiopia nageyla marka aada soo gaarto waxaad arkaysaa dhulku inuu u egyahay dhul soomaaliyeed geeduhu ay geedo soomaaliyeed yihiin dhaqanku uu dhaqan soomaaliyeed yahay dadku dad soomaaliyeed yahay intii oo dhan baa indhaha ku arkaysaa waa markaad nageyga soo gaarto sidaa usoo socoto tuulooyinka boqol maayo iyo marka aad soo marto filita iyo halka aad kasoo dhacdo waxa weeyaan adiga oo meel kasta oo soomaaliya ka joogtay adoo gurigaaga joogaad u malaynaysaa sida ay tahay marka aad dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo aad isu eegto iyo dhirtii oo waxaan kusoo koobayaa marka heesta aadka aan uga helay oo buuggan aan ku qoray oo ah ay qaadaan baxsan iyo baa qaada baan u malaynayaa ah wiilgeed la joogo oon gaajadu karaynin waa waxa dhulkeenna u gaarahe laynagu gartaa reer guuriyo gabartina tibcan waa waxa dhulkeenna lagu gartee nagu gaaraa geed qodax liyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaarahe laynagu gartaa dal guduudan oon gubad lahayn waa waxa dhulkeenna u gaarahe laynagu gartaa way badan tahay heesta markaas marka dibigees wnsaas ku socta heestaas baa si fiican u sifaynaysa waxaad arkaysaa geed gaaban qodxayo leh maxayto islaan cunug xambaarsan meel ciyaalka sidaas ooga xambaara ma ka jirto adduunka guri waxaad arkaysaa aqal soomaali ah aqal soomaaliga noocaasa ciddiisata adduunka ma jirto aan soomaali ahayn meel kasto dhulka soomaalida o dhanna waa aqal soomaaligaasa laga dhistaa waxaa meel looga yaqaanaa hoori
meel caqal soomaali, meel daashad, meel xoosh, waxaasoo dhan baa layidhahdaa. Xerada sida loo samaysto, qabada sida loo samaysto, waxyaalahaas oo dhan waa wax u gooni ah soomaalida oo cid la wadaagtaa ma jirinan. Ariga qaabka loo raacayo, qaabka xaynxayn looga dhigayo, geela oo maxay tahay geela irmaanka ah iyo ay hooyooyinka ilmaha xambaarsan raacayaan, qaababkaas oo dhan waa qaabab aan adduunka uga duwanahay. Waxaa intaa dheer marka ciiddeeda, ciidda soomaalidu waxay u badan tahay ciid madow, waa jirtaa qara madow ah, waxaa jirtaa ciid guduud, waxaa jirtaa cara cas, inta oo dhan way jirtaa. Laakiin cara guduudka ayay u badan tahay soomaalida, guduudku waxay si kala duwanaadeen. Qaababkaas oo dhan marka waxay sababaysaa dhirtu dhir waxaa jirta marka aan laga helin Soomaaliya, Soomaaliya laga helo oon adduunka dhan laga helin. Oo maxay tahay Soomaaliya marka aan leeyahay, markaan Soomaaliya cabirno magaca Soomaaliyana aan isla fahmay, intaa aan ku noqdeen magaca Soomaaliya waa magac hadda dowla baxshay boqol sanaasto ahaa marka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dadkan, dadkeena ayaan ka hadlaynaa, dadka soo jireenka ah ee isirka ama jaadka Soomaalinimada soo jireenka ah ee la kala dhaxlay baad ka hadlaysaa, ee qarniyada jiray. Ha, waa dadkeena noocan ah. Magacii aan doonaan qaadan waxaa laga yaabaa sanadba magac inaan qaadan jirnay, boqolkii sanaa ama toban sano magac qaadan jirnay. Marka magacii ugu dambeeyay unbaa hadda Soomaali ah oo isaguna macnihiisa meesha ku yimid ahna dhowr daawisabi doonta marka. Laakiin qaabkaas marka ay tahay yaad waxaad arkaysaa dadkii macnihii isku xiran inuu jiro ciidda iyo dhirta iyo dadka iyo dadka dadka dabeecadooda iyo dadka muuqaalkooda iyo dadka ficilkooda, intaas oo dhan oo laisku daray baa waxay abuureen humaad. Humaadkaas oo sheega oo tusinaya markaas hawada raacaya, humaad hawada raacaya, humaad hawada raacaya oo energy ah baa wuxuu abuurayaa markaas meesha iyada ah waxa ka jira waxa ay yihiin waa waxa noocaas hal tafsiir leh. Halkaas tafsiir matala marka aan tusaale ka sidhigo waxa weeye midabo kala duwan oo midabada adduunka oo dhan oo la isku daray ayaa waxaa ka samaysmo qaansaroobaad. Qaansaroobaadkaas marka uu samaysmo waxa uu waa signal loo dirayo cirka oo noqonaya markaas ka tarjumaya wixii dhulka ka jiray. Kaas baa marka mid lamid ah usoo noqonaya signal lamid ah. Halkaa marka waxaa imaanaysaa in cirkii iyo dhulkii ay isu ekaadaan. Waxaana markaa waxaasoo dhan isku xoojinaya oo shidaalkaasoo dhan ka kacaya baddii. Baddii baa lamid noqonaysa oo isku si ay noqonayaan. Oo matalan badaha hadda badaha adduunka waxaa ka dhex jira badda dhexdeeda dhirta ku taxlaa ayaa dhirtaasa waxay tahay kala noocyo aan beriga laga helin, siyaabo isugu qalqaldana. Laakiin badda Soomaaliya gudaheeda dhirta ku taala waxay u badan tahay dhirta banaanka ku taala iyo dhir kale oo badeed oo badda lagu yaqaano. Qaababkaas oo dhan oo marka iswaafaqaya baa waxay ka dhigayaan dhulka Soomaaliya qaansaroobaadkaas sameynayaan. Qaansaroobaadkaas wuxuu abuurayaa midabka buluuga ah, midabka buluuga ah oo ka samaysma marka isku dhafka midabadaas. Marka Ilaahay amarkiisa waxa uu Ilaahay iswaafajiyay calanka markii la sameynayay in buluug laga dhigo. Hadda dadkii sameynayay xisaabtan anagu hadda isku dhudhufanayo mayna garanayn xaqiiqatan, cilmi baarista aan may sameynayn, laakiin way iskaga nasiibsadeen. Marka maxay tahay Ilaahay baa ku toosinayay calankiina waa buluug, baddiina waa buluug, marka dhirtiina iyo wixina marka kor laga soo waro buluug ay wada noqonayaan. Marka sidaas aan u nahay waddan oo wada buluug ah. Waa hagaag Professor Qaasim Xirsi Warfa, intaa ayaanu maanta barnaamijkeeni Xirsi Faarax raallihow Professor Qaasim Xirsi Faarax, sidaan hore u sheegay buuggan waa buug aan laga gayoonin, waxaa inoo soo socda cutubyo cajaa'iba. Qaybta labaad waxaanu ku qaada dhigi doonaa cutubka labaad oo ah Soomaali ayaa waarid u ah uumiyaha ama dadka dunida ku nool. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qalfooftii adduunka ugu daaweyneed oo dagaalka Soomaaliyeed laga helay. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qeexitaanka shaqsiga ama isirka Soomaaliga. Waxaanu kusoo qaadan doonaa Soomaali ayaa hooyo iyo aababa u ah afafka adduunka ka jira. Professor Qaasim, aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad nagala soo ajiibto, inaad qayb ka noqoto barnaamijka Aero TV ka baxay iyo Soyaal iyo Simji.
انتا ايانا مانتا نكسوا في ميردنا برفسوار مركلة ادا يكو سلام يا aad baan ku salaamayaa aad baan u salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha meel walba ay joogaan oo aad mahadsantihiin waa hagaag inta ayaynu ku soo afmeynaynaa daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee nagala socda iro t v barnaamijkeena hordhaca ee maanta ku faaqidayna buugga la yidhaahdo maqaamkeennii muqadaska ah ee uu qoray rofeser qaasim xirsi faarax oo ah aqoonyaha soomaaliyeed oo ku nool waddanka maraykanka qaybaha dambe ee buuggan waan ka sii faalloon doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waxaanu mar kale idin leenahay ramadaan kariim خير بدنا يا كجت جينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.